maritaanka wadadan waxaa dhibaato xoogan ku qaba shacabka iyo gaadiidka iyo sidoo kale dadka ku ganacsada hareeraha laamiga. Waa wadada Ceelqalow oo ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Saameyn xoogan waxaa ku yeeshay roobkii habeen dhexda iska da'ay magaalada Muqdisho. Marka aad fiiriso wadooyinka Muqdisho, maahan mid ay u riyaaqaan shacabka, taasoo ay sabab uga dhigaan ama isweydiiyaan su'aal ah halkee bay marta canshuurta joogtada ee ladinkaga qaado haddii weli wadooyinka Muqdisho ay sidan u burbursan yihiin. Badi canshuuraha laga qaado gaadiidleyda, suuqyada iyo meelaha la midka ayaa waxay ku dhacdaa gobolka Banaadir, isla markaana shacabka waxay maamulka gobolku ku eedeeyaan in la masuqo canshuurta ay bixiyaan si saxna wax looga qaban canshuurahooda. Dadkii oo dadweynihii waa hadlayeen, waxay leeyihiin canshuuraa nagala qaada anaga canshuuraa nagala qaadaa. Canshuurtii waxa nagala qaadana maxaa huway wax noogalama qabto. Hadday yidhaahdaan saxaq uma leh, shacabkii saxaq uma leh, canshuuraa laga qaaday waa in jid ay helaan, jid ay helaan waay. Waa in loo tagaa oo jid ay dhisaan. Ayaga hadda suuqa bakaaraha okol markaa aragtid dadweynihii ayaga shacabkii lacag iska aruuriyay oo jid ka dhisanaya. Soo noqnoqoshada burburka wadooyinka ma ahan mid hal iyo laba ah, oo waxaa halkaasi ka muuqata inaysan jirin foojignaan dheeri oo looga hortagayo waxyaabaha sababa caqabadaha shacabka ay ku qabaan isticmaalka wadooyinka halbowlaha u ah caasimada Muqdisho. Walow ay taasi jirto ayaa caawa waxaa howlgal nadaafadeed laga sameeyey wadada Gasheela Boorkaadan Cadde uu sameeyey roobkii xooganaa ee habeen dhexdaas dahay, iyo sidoo kale wadada Ceelqalow ah wada halbowlo ah shacabka iyo gaadiidkana ay si aada u isticmaalaan. Iyadana wadadaasi waxaa saameyn ku reebay roobkii xooganaa, waxaa xitaa dumay guryihii qadiimiga ee halkaasi ku yaalay sida la sheegayna ay ku dhinteen caruur yaryar. Haddaba howlgalka nadaafadeed qayb waxaa ka ahaa agaasimaha guud ee nadaafada iyo bilicsoo celinta magaalada Muqdisho Sharmaaka Cadow Tuuriya xilli warbaahintu la hadlay waxa uu yidhi: bulshadii Soomaaliyeed ee saddexda degmo deganna way isaga kala kooshi karaan caawa. Waa meel furan oo nadiif ah, waxaana rajaynaynaa markii caawa booyadaha iyo biidhuuqista ka dhammaato in biritoolana ay soo geli doonto waaxdii nadaafadda. Bana anigu agaasimo guud ka ahay caawa. Waxaan sidoo kale ka shaqaynaynaa wadada aada eraboorka ilaa iyo hoolka Sahal oo ayadana dhiiqo fara badan iyo carafado badan ay taalay. Waxaan ka qaadnay wax alla wixii halkaa yaalay. Waxaan rajaynaynaa ayadana biritooda subax bulshada Soomaaliyeed markii ay soo kacdo inay aragto meel qurux badan oo nadiifa oo ka duwan meesha sida ay maanta ahayd. Guud ahaan magaalada waxaa ka da'ay roob mahigaana. Waxaan ka shaqayn doonaa goob kasta oo roobku saameyn ku yeeshay, waxaana dib u firi doonaa wado kasta oo roobka xira haddii Ilaahay yiraaho. Su'aal ah ayaan weydiiyey: ma jirta miya qorshe maamulka gobolka uu sidan wax kaga bedelaya caqabadaha shacabka ay ku qaban wadooyinka? Maamulka gobolka Banaadir maalinba waduu joogaa ama maalinba meeluu taagan yahay. Runtii maanta waxaan taagannahay inaan si degdega ku furno wadooyinka. Waxaan rajaynaynaa waqti uu nasoo kulaala darteed qorshooyin fara badanaa noo yaalay. Sidaad aragteen waxaan dib u dhis ku sameynay wadada jaayga Afsiyooni marta oo aan u sameynay bulaacad. Inkastoo ay noqoto mid isdaba joog ah in biyaha laga saaro wadooyinka biyo fariisiga, haddana waxaa muuqata in maamulka gobolka Banaadir uusan maaro u helin ka shaqaynta wadooyinka Muqdisho oo si aada ugu muuqdo burbur lixaad leh. Caqabado xoogan ayaa naga haysta burburka wadooyinka. Kal hore waxaa sidaa yiri gudoomiyaha gobolka Hanaduqa Muqdisho Cumar Filish: caqabado xoog leh ayaa naga haysta roobabka iyo wadooyinka rafka ah iyo dhulalka bacaadka ah ee magaalada dhexdeeda ah, kuwaasoo marka ay biyuhu daadadkoodu soo rogmadaan wax alla wixii bacaad ahaa ta soo qaada, wadooyinka aan tabarta badnayn burburiya, meelaha gudadka ah oo magaaladu u godan tahay soo dhooba. Fadma Cabdiqaadir Xasan, Telefishinka Shabeelle, Muqdisho.